magaalada muqdisho ayaa laga dareemayaa diyaargarowga maalmaha xorriyadda oo maalmo qura ah ay ka harsan tahay, iyadoo ay jirto baraarug la'aan dhanka midabka ee calamada oo ay dadweynuhu iibsanayaan. Wariyahayga Ayuub Aadan Xasan oo warbixintan u kuurgalay ayuu inoo faahfaahinayaa. iyadoo maalmaha xorriyadda loo dabaaldegayo, maalmahana nagu soo aadan ay tahay, ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwa inta badan sameynaya sawirro, kuwaasoo ay ugu talagaleen in maalinta xorriyadda ay uga qayb qaataan. Haddaba Soomaaliya oo aynu ognahay in ay leedahay calan gooni ah, ayaa inta badan waxaa jiro in calanka saxda ah aysan dadku aysan qaadan. Garabkayga waxaa saaran calan buluug ah, kaasoo xidiga badan uu saaran yahay, halka calanka saxda ahna aan gacanta midig aan ku hayo. Calankan ayaa ah calanka saxda, balse dadku waxa ay yihiin kuwo mara baati ah oo xidiga badan uu saaran yahay isticmaalaya. Sidoo kale goobaha ganacsiga ayay dadku ku xardhadeen si ay ugu dabaaldegaan, iyadoo weliba qasab looga dhigay in calankaasi ay isticmaalaan oo ay ku dhejiyaan goobahooda aysan ahayn kuwo iyaga laftigooda ka soo go'day. Calankan waa calanka mideeya oo Soomaaliya oo dhan waayo dowladda lagu yahay. Haddaan asaga la helin wax kaloo joogo, wax kale adduunyada ka jira ma jira. Waxay leeyihiin maxamed Soomaaliya ay hal mid ku tahay waa calankaas, waa jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka calanka aada loo gadanaya, kan hadda kan oo kale $1 waaya, kan oo kale hadda aan ku sheegaya 15 ilaa 14 ilaa 13 u dhexeeya, aadaan loo gataa kowda luli 26. Midabka rasmiga ee calanka Soomaaliyeed ayaa waxaa ku yimid midab doorsan, iyadoo dadka ay iska sameysteen calan midab ahaan aan u dhaweyn kan rasmiga ah ee calanka Soomaaliyeed. Haddaba sidee u egyahay midabka rasmiga ah ee calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya? Waxaan su'aashaas hordhigay Dr. Aweys Maxamed Cumar oo ka mid ah waayo joogii hore. Miyo horta magaalada dhan in lagu xarko calanka Soomaaliya aaday u fiican tahay, laakiin dadkii hadda waxaa muuqata inaysan aqoon u lahayn calanka Soomaaliga sidiisaba. Waxa waaye cirku wuu eg yahay. Dad waxaad arkaysaa buluug oo tiq ah iska saaranayaan, dad waxaad arkaysaa calan oo 12 xidig ku dhegan ay iska saaranayaan. Calanka Soomaaliga waxa waaye hal xidig oo dhexda ugu dhegan iyo buluug oo cirka u eg waay. Laakiin haddii la saaro buluug tiq ah oo dhowr xidigna lagu dhinacyaha laga soo baryo, annaga ma lihin taas, waddan kalaa iskale. La taliyaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka Injineer Cabdiruus Axmed Xasan oo ka mid ahaa dadkii barisimaadkii joogi jiray marka calanka la taagayo, ayaan weydiiyey waxyaabaha keenay in midabka calanka isbeddel uu ku yimaado. Wallaahi waxay ka mid tahay wax isbeddelkan ugu dhacayo oo dadka aan ogeyn ka mid tahay, oo xilligaa socda, waqtigaa dhammaan waayo, waqtiga socda ayay la mid tahay dadku inay iloobaan. Oo waxaa laga yaabaa biri hadda mid xoogaa buluug karkaraba la keenaa, biri waxaa laga mid guduun in la keenaaba dhici kartaa, oo wax dhanba la ilooba ma. Dabeecadahaasna waa dabeecadaha ay qabaan bini aadanka markay isbabadalayaan in wuxooda bedelmaan. Weliba dadka oo ku nool wadamada dagaalada markasta ka socdaan marka oo aan stable-ka ahayn oo deganeyn, ayaa waxaa laga yaabaa in wixii sidii originalka u ahay laga waayo oo si kale u sumaysmo xilli dambe kadib 50 kadib. Waxaa laga yaabaa calanka inuu nooc kale noqdo. Hadda calan waxaa noo suran oo aad buluug baxdaa maa wuxuu yahay lagu turaa. Buluuga annaga wuxuu ah cirka uu akaay, heesaha la qaadayana cirka mathaal lagu keenayo. Calanku wuxuu wataa xidig 5 xabaar, haddana 100 xidigaa saara. Marka waxyaalo badan hadda isbedelay, iyo dadka xataa voluntary hadda maba danaynayaan, mana la isu soo bixi karo, mana xaflada lama dhigi karo. Awal waxaa ilaah habeenkii 9 saac ayaa magaalada la kala socdo. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.